kusoo dhawaada barnaamijka madasha shabeelle. Inta badan waxaad ka daawataan TV-ga shabeelle oo na TV-ku ku leeyahay xaruntiisa magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan aadi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir isla markaana wax badan ka ogaan doonaa xaaladdeeda iyo inta badan qaabka ay u dhacaan xukunada la rido iyo shaqooyinka kala duwan ee maxkamaddu qabato. Waxaan arrimahaas oo dhan wax ka weydiin doonaa oo marti ku ah barnaamijka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir gudoomiye Muuse Macalin Maxamed. Marka hore mudan gudoomiye kusoo dhawaa TV-ga shabeelle gaar ahaan barnaamijkan. Waa ku dhawahay aad u mahadsan tahay, waana ku dhawahay inaad wareysiga qaado. Adan kaaga mahadcelinayna marka hore waqtigaaga quruxda badan iyo sidaad nooga aqbashay inaan interview-gan kula yeelano ama wareysigan. Wax rabaan su-aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo gudoomiye, waxaa jirta markaad ridaan xukun guri ama dhul la isku haysto kale tusaale, xukunkaas oo aad ritaan gudoomiye goorme ayaa la fuliyaa, sideese loo fuliyaa? Xukunka waxaa ay ku xiran tahay in qofka loo xukumo uu furto soo codsaday in loo fuliyo. Fulintaas habraaceeda la maraa, marka habraacaas ayaa waxa u dhalaa ugu dambeyn in qofkii soo dacwooday amba kii la dacweeyey qofkii loo xukumay midba ku ahaadaba inuu xaqiisa helo. Habkaasaa loo fuliyaa. Waxaan filayaa waxaa imaaneysa su-aalaha ayaa fuliyo. Xukunka cidda fulinayso waxa waa garsooraha fulinta ayaa galka gacanta ku hayo. Waxaana qayb ka ah gobolka Banaadir booliiska, maxaa yeelay waxaa laga maarmay marka buqca la fulinayo in khabiir meesha inuu tago ma laga maarmo, in amniga la ilaaliyana lagama maarmo. Ugu dambeyna saasa waxa ku soo ragashay in qofkii uu helo xaqiisi. Waa tahay arrimahaas markaas booliisku waan u imaaneynaa iyo sida gaarka gudoomiye. Waxaan rabaa su-aasha xigta, inta badan waxaa jira xukunno ay ridaan maxkamadaha oo aan la fulin dadkii markaasi aad wax u xukunteen, mararka qaar maxay ku dhacdaa? Waxaan filaa waxaan u bedelayaa in aan u dhaho waxaa jira dad ka daahdo fulintii, maxaa yeelay mar hadduu xukun dhacay biyo kama dhibcaan waayo waa in la fuliyo maruun. Marka waxaa jira dad fulintu ka daahdo cabashadaas. Saas oo kale waxaa jira guddi gaara oo ka jawaabo. Waxa ay ku xiran tahay hadba isortaaga dhinaca kale uu keenay, duruufta uu ku dhisan yahay, asbaabta uu ku dhisan yahay, iyo sida loo eego ayay ku xiran tahay. Marka taa waxaa la falgalo guddigaas gaarka ah, la falgalo. Waxaan rajaynayaa dadka ay u fushana waa u fushay intaysa u fulinna habraaci iyo brosijarkeedii ayaa socda. Xukunadan oo kale waxaa ka shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin waxaa dhacdo la arkaa mararka qaar in gudoomiye gobol uu isticmaalo in guriya dad uu wareejiyo. Shaqadiina waxaa iska leh maxkamadda gobolka Banaadir. Marku maxay ku dhacday in gudoomiye gobol oo wareejin dhuleed ama dad guriya laga haysto uu celiyo idinkoo taagan, mise waxaa jirta in shaqada uu idinku haysto ama idinku wato gudoomiyaha gobolka maamul goboleed? Sidaan ognahay gudoomiye gobolka waa duqey magaalada. Gudoomiye gobolka marka horena gobolka bixiyo dhulka mushbaalaha ah sigaa bixiyo, iyagaana soo cadeeyo markii loo baahdo in oo la kala cadeeyo dokumentiyada. Saasoo kale waqtiga fulinta marka la gaaran isla iyaga ayaa loo diraa, maxaa yeelay buqcadu waxay u baahan tahay in la xadido. Khabiirkan wuxuu ka shaqeeyaa dowladda hoose. Haddii qofku wato lotal number iyo dokumenti meel cadeynayo, khabiirka arrinta cadeylaha dowladda hoose ayay waajib ku tahay inay tusto meesha geyso. Marka qaybi ka yihiin maamulka gobolka ugu muhiimsan yahay inuu meesha tago, arko, uu wareejiyo hawshaas hoshiisa waay. Booliiska waxaa saaran waxaa waaye amniga, iyaga fulintu ma saarnaha, iyaga waxaa saaran waa amniga, inay meesha ilaaliyaan amnigeeda oo ay xaadiraan maalinka lagu ballamiyo la yidhahdo halkaa taga inay tagaan waaye. Intaas waa iyaga muhiimadooda. Maxkamadaha caalamka markii laga hadlayo in muwaadin kasto inuu xaq u leeyahay haddii uu weydiisto maxkamadaha galalka dacwooyinka inay markaasi xirmeen, haddana waxaa jirto in markii laba qof oo kale ama qof maqan xukun loo rido ama qof inta joogaba ha noqdo, maxkamaddu ma leedahay feelal ama galal haddii qof xukun loo rido inuu dib ugu laabto dhihi karo bal hebelka hadii xukunteen feelalkii ama galalkii koobigan u baahanahay, haddii uu dhaho maxkamaddu ma leedahay in laga helo feelalkaasi ama galalkaasi si qofkaasi loo tuso? Muuse Maysantiin, jawaabta aan bixinayo mubaalaqa ma aha. Cagsi dalika maxkamaddu waxa ay leedahay database user uu leeyahay asigoo jooga Ameerika oo fiirinaya galkiisa. Marka waa la socod karayaa. Marka saasaa lagu sameeyaa.
يسر ولا يهبا تاتا بيسي لدى محكمته يسر كاسو ولا يهي وقال ايا وحفيرنا ايا احتلاق قصته ولا قاضي هل قاسو قارك عقف بابو باهنا الى محكمة دي بادي وطاي arimaha inta badan magaalada la isla wareego waxay tahay gudoomiyadigu raali ah waana filaya horta in maadaama gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ay tahay in wax walba aad xuquuqan u tahay hadana waxa rabaa bal dhanka iyo musuqa maxkamaddu halkeed geeseen dhanka iyo musuqa halkeed iska marseen Soomaaliya iska warbadan tahay cadaalad dar musuq bay tabata een bal arimaha musuqa maxad kale da tabashooyinku way maadaan een dacwadaha la keenay halkaan barkooda laga yaabaa in iyaguna qabaan tabashooyin ay qabaan tabashooyinkaas yar waxa lagu xaliyaa darajada labaad darajadaas hadii laga cabana waxa lagu xaliyaa darajada saddexaad laakiin garsooruhu ma dhageysto in wax la sheegay wuxuu dhageystaa adilada lahaayo garsooraha wax kasta waa kaaga dhigi kartaa laakiin su'aal horta allo maxaa ku cadeynaysaa marka halkan waa meesha lagu dhilay maxaa ku cadeynaysaa garsooruhu ma ayido qila iyo waqala ma ayido wuxuu ayidaa documents evidence adeebo maragyo wax wax lagu saleeyay saas waa hadaan haysan marka horba imaanis hadaan haysato kaasal wax lagu saleeynaaya tilaab dhinac kale ma leexan karo garsooro absolutely marka taas waxay u tahay waxay u tahay canaan qofka keeno war dambi uu la xiriir arintaas taas laga rabaa asiga inuu soo buuxiyo waa wax laga doonayo inuu la yimaado marka uu yimaado maxkamadda horteeda uu war dambi noocaas u sido inuu soo buuxiyo number 1 number 2 number 3 cadeymaha noocaas inuu buuxiyo inta aad ogyahay dalku wuxuu leeyahay maxkamado kala gadgadeysan waxaad xukunno u qaadaan ama xukunno ku ridaan Allah ma camishan waa Soomaali inta badan haddana waxaa jirta dad ajaaniba oo maxkamaddu ay xukunno markaasi u rido ha noqdaan in ay wax loo xukumaan in ayaga ba laga cawdo marka inta badan Soomaalidu ma fiiriso in xukunada ayaga loo qaado oo waxay fiiriyaan dadka cadaanka sad xukunadu ugu qaadaan arimahaas waxa rabnaa bal tafasiil inaad naga siiso waa run inta la arko oo la soo bandhigo waxa ka badan inta aan la arkin oo aan la soo bandhigina ka badan maxkamaddu waxa ay la tacaashay kiisas ilaa 700 gaaraayo sanadkaas ay soo dhaafnay qayb waxa ka ahaa dad aan Soomaali ahayn oo amba maxaan dhahaa qaarkood ay kasoo jeedaan qaarada Europa, qaarna ay kasoo jeedaan Asia, dad xuquuq madaniya ku dacwoonayay, dad iyana loo haystay duruub dalka ay ka galeen loo haystay anaga nogama duwaneyn marka kiisaska caadiga ah oo ruutiinka ah noo imaanayo kama duwaneyn waxa loo cilaajiyay habkii ugu habboonayd sharci ahaan loo cilaaji karay saasoo kale welina way yaalaan dacwado kale oo dad ajaanib ah marka halkan waxa uu soo dacwooday Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn intaba uu soo dacwoodaan mabda'a garsoorka ee ah in aan lagu kala saareynin madabka iyo diinta iyo meesha uu dhashay iyo qofka uu yahay iyo jinsiga uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay mabda'aasna mabda'a garsoorku uu yaqaano marka waxa saaran garsoorayaasha iyo staffka maxkamadda shaqaalaha maxkamadda waxa saaran waxa waaye in ay ugu adeegaan habkii ugu sareysay ee loogu adeegi lahaa qof muwaadin ah ee halka yimaado in ajnabiga loogu adeego maxkamadda gobolka Banaadir marka laga soo tago dadku meelo qaar oo cadaalad u doontaan jirto sida hadaan ku cadeeyo inay dhahaan waxaan cadaalad u doonanayna maxkamad ay la shabab leeyihiin oo kale iyadoo maxkamaddu dalka ay jirto marka baahida keenaysa maxay tahay dadku in maxkamaddu ay ka tagaan shabab ay u cadaalad doontaan ma la sidii kara taas waxa keeni karta dadku wali waxay tabanayaan cadaalad darro iyo musuq intaba jawaabta ku aadan in aan maqlo dad oranayo waxaan cadaalad u doonanay cadawga macnaheedu waxa waaye waxay raadiyeen ay u aadeen waxa waaye in qof Soomaaliya la dilo waaye waxay u aadeen inay badiyaan dadka la dilay inay badiyaan waxaan saas u leeyahay cadawgu qofka u dacwoodo amar uu siiyo yiraahdo sidaa yeel haddii uu yiraahdo ma yeelay waxa uu sugayo waxa waaye xarig ma aha ganaaxna ma aha waxa uu sugayo dil waaye marka meel marka la tago ku dhamaanayso qofka in la dilo oo nafta u waayo aadan waxa uma hayo in dad aaminaan in loo doonayo cadaalad in cadaalad loo doono in la aamino ama in sidaa loogu dhawaaqo aadan waxa uma hayo marka
garsoorka sharciyada leh ee jamhuuriyaddu leedahay mid ka duwan oo go-aankiisa uu meelmar noqonayana dalka kama jiro. Sidaa darteed qofka qaatay go-aan aan sharciyad lahayn kama duwano qof tiisha uu gacanta ku haysto. Marka la yimaado waqtiga baraaraha oo aan naga fogeyna, inta lasoo baxo ma dhihi doono go-aana lii gaaray, ciddaasaana ii gaarta ma dhihi doono. Marka waxay ka anfacaysa malaha, waxay ka anfacaysa malaha. Magacii cadaaladana ma haysto, magaca cadaalada magaca alla waaye. Asmaada ilaahi waxaa ka mid ah alcadl. Marka cid ummadana dhiiggeeda cuntay haddana daadinayso, haddii ay ku siiso amarna aadan abiil ka qaadan karin oo aadan dhihi karin sabab macquul ah wataa, waa sidaas qofka ku tilmaama magacaas. Waxaan umaleynaa waa qof rabo inuu afka ku nooleeyo cadowga Soomaaliyeed, inuu afka ku nooleeyo qof rabo waayo. Marka haddii ay cadaalad sameynayaan ummadda ha iska dhaafaan ay leenahayaan. Gudoomiye, weli ma dhacday qof idinka intuu idinka tilaabsaday maxkamadahaas aaday, haddana warqad hase ha noqoto ayagay soo siiyaan in uu dhahay maba jiraan be, maba la arkaba hay, in dhulkiisa lagu wareejiyo kale. Gudoomiye, oo dhahay aniga maxkamad gobol Banaadir wuxuu iga qaban weyday, maxkamad shabaab waxay qabatay barobagand ahaan u maqlaa, ma maqlo maarag waa tahay. Inta badan horta maxaa soo celcelinaya inay bataan dacwadaha dhulalka la isku haysaysto? Gudoomiye, arrintaas waa arrin u baahan xal ka weyn, maaragtay xal oo heer qaran ah u baahan waaye arrintaas. Waana daraasad wax u baahan waaye in laga sameeyo oo la isweydiiyo maxay dacwadu ugu badan yihiin, maxaa dhulalka la isugu haystaa. Finihaya waxa waaye dhulalku waxay qayb ka noqdeen ganacsiga, qayb ka noqdeen. Sidaan ognahay shuruucda dalka ma banaano in laga ganacsado dhulka, meel banaynaysana ma jirto. Saa darteed waxaa loo rogay in dhulka in ganacsi, fursad ganacsiya loo arkay. Hadduu sii ahaado saasna way sii soconayaan dacwadaha dhulalka. Mar haddii qof kastaaba lacagta u haysta uu gelinayo dhul uusan bangi dhiganaynin, oo laga yaabo lacagta haddii uu helaaba inuu dhul geliyo uu rabo, ay dhulalka isu bedelaan inay bunuug yihiin, dacwadahu way sii soconayaan dhulalka. Waxay u baahan tahay marka arrintaas in daraasadna laga sameeyo, heer qaran ahaana xal loogu sameeyo u baahan tahay. Mararka qaar ma dhacda in caqabad garsoorka lagala kulmo xaggiisa? Waxay ku haboon tahay dadka ii fadhiya hadda inaad weydiisaan oo qofku waxa uu inuu wax tirsadaa waa waxa uu yimaada maxkamadda. Marka hadii uusan wax tirsanayn maa lahayn, maxaan dhahaa mid qof kastaana jawaabtiisa waqtigii ku dhamaataa iyo daaweyntiisa. Marka waxaan rajaynayaa caqabadaha qofka ku dhex jiro marka uu sheego kadib ayaa laga fikiraa in la xaliyo, laakiin lama ogaan karo intuusan qofku sheegayn.